caawa degmada ka xaday gobolkani banaadir kulan casho sharaf ah waxaa looga sameeyey wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta iyo wasiiro dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale wadayaasha dhaqanka degmada casho sharaftan waxaa sidoo kale daba socotay kulan isxogureysi ah oo ay wada yeesheen wasiiradii madashan joogay iyo gudoomiyaha degmada kaxda maxamed yuusuf maxamed dire kaasoo ay kaga arinsanayeen marxaladda kala xirxirnaashaha dalka uu ku jiro sababayana cudurka safmarka ah ee corona sida ay sheegeen bulshada soomaaliyeedna looga baahan yahay ayay yiraahdeen inay iska wacyigeliyaan dhexdooda iyadoona hadda ay fuudda nagu soo hayso ciidulfidriga mid ka mid ah odayaasha ku nool degmada ayaa sheegay in degmada ay ka jirto baahiyo dhanka adeega asaasiga sida caafimaadka dowladda waxay ka dalbadeen in il gooniha degmada lagu soo fiiriyo waxaa kaloon inta aan u sheeganaynaa annagu waxaan nahay degme aad u baahi badan degmadani waxaa ku nool barakacyaasha ugu badan soomaaliya meesha ay ku nool yihiin waa meeshan heer waxaan ku bilownay masaajidada inaan wax uga aruurinno roobbaa da-aya garoon feeris baa jira wax baa jira waxaan rabnaa dowladdeenna inay muxuu ahaa degmadani si gooniya usoo fiirsa xag caafimaad iyo xag dhaqaale dhan bulsho dhan walba inay nala soo fiiriyaan aan aada ugu baahannahay sheekh nuur oo ah wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maamulka degmada kaga mahadceliyey kulankii uu sameeyey isagoona carabka ku dhuftay in bulshada soomaaliyeed looga baahan yahay foojignaan dheeriya inay sameeyaan maalinta ciidana oo ay salaada ciidda masaajidada dadka ku tukanayaan waxaa laga qaybinayaa buu yiri facemas oo ah maryaha afka lagu xirto iyo sidoo kale galoofisyo islamarkaana dadka waxaa la faray ayuu yiri in ay kala fogaadaan maadaama cudurkan uu yahay mid si fudud ku faafa ayna qaataan talooyinka caafimaad ee mar walba la jeediyo mar walba dadka ay u la-aanayaan dad ay usoo xanuunsanayaan daawada keliya cudurkan uu leeyahayna adee aad la socotaan wacyigelin keliya ee tahay marka waxaa idin faraynaa mar walba inaad u hogaansataan talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo khubarada caafimaadka social distance ahna mar walba aa ilaalisaan masaajidada salaada lagu dukanaya sida mar walba annaga aan farno waxaa waaye yaanan la dhihin istow ee dadka ha kala fogaadaan hal mitir iyo bar ha isku jirsadaan waxaan ugu soo fuudlay hadda maalintii farxadda maalintii ciidulfidr masaajidada dadka waxay ugu dukanayaan maskisna waa laga qaybin doonaa hadduu ilaahay raadi social distancena in la ilaaliyo mar walba oo dadka ay kala fogaadaan wasiiro dowlaha wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa dhankiisa isna hadalka qaatay runtii maamulka degmada si gaar waxaan ugu mahadcelinaynaa caawa casumaad inoogu sameeya degmada oo runtii markaan soo dhex soconay aan ka arkaynay amnigeeda iyo isku duubnideeda sida ay tahay axbaar kusoo dhex lugaynay degmada iyo meesha hadda ku afurnay xoogaha isku jiraan intaas xitaa waxaan waa dhex lugaynaynaa caawa habeennimo ay tahay runtii amniga ka jirana ciidamada amniga runtii oo qeybta libaaxda ka qaatana waa uga mahad celinaynaa gaar ahaan booliska iyo militarigaba maxamed yuusuf maxamed yare gudoomiyaha degmada kaxda oo ugu dambeyn hadalka qaatay ayaa xusay inay aada ugu shaqeeyeen sugidda amniga degmada kaxda islamarkaana ay wadaan olola dadka ay kaga wacyigelinayaan cudurkan safmarka ee coronavirus inaad degmada kaxda nagula sugan tihiin runtii annaga waxay noo muujinaysaa dhiirigelin iyo wanaag saacaddan wasiirada ay nala lugaynayaan degmada kaxda nala roondaynayaan ayaga oo bulshadooda u adeegaya aad yaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhawaada in leenahay wasiiro kusoo dhawaada degmadii kaxda insha allahu tacaala waxaan rajeynaynaa marar badan oo kale inaad nagu soo laaban doontaan idinkuna deysan karaan wasiirada kale oo degmooyinka gobolka banaadir habeen walba saan loo lugeyn doono degmo ka mid a marka maasha allah aad iyo aad aad umahadsan tihiin soo dhawaada mar kale iyo mar kale waan idinka mahad celinaynaa waxaan leenahay degmada kaxda waa nabadgeliyo saacaddan aad u jeedinaa dhex socotiin oo wasiirada dhex socdaan annaguna dhex soconnaa oo lagu afuraya gobolka banaadir oo dhanna waa nabadgeliyo insha allahu tacala waxaan u rajeynaynaa khayr iyo wanaag baan u rajeynaynaa aad iyo aad aad umahadsan tihiin faadumo cabduqaadir telefishinka shabeelle muqdisho